laha waxaanu ognahay khaatuma inay in badan oo kamid ay ka soo horjeedaan Soomaaliland inay gooni u istaagto oo ayagoo Soomaaliland darahdana aan rabin inay koodo awdal sidoo kale mararka qaarkood waxaanu caasa laga sheegaa inkastoo ay kala badan yihiin ku muuqataa dadka Soomaaliland dariska meel kastoo ay ku nool yihiin in referendum loo sameeyo oo ayagu ay codeeyaan inay Soomaaliland ay gooni istaageeda raali ka yihiin iyo inay Soomaali weyn raaciyaan dabadeedna codka dadka shacabka marka la tixgeliyo oo wax lagu goosto horta waa la sameeyey 1997 meel kastaba way jiraan shakhsiyaad diidan kasoo horjeeda establishmentka ka jooga afrikaan ma wadamad ma afrikaan jooga kasoo jeedaan qaar doonaya ay goosoo goostaan marka inagu awdal ka hadlaysina awdal calanka Soomaaliland iyaga sameeyey Raad Awdal baa sameeyey antamka Soomaaliland nashar antamka Raad Awdal baa sameeyey nabadii markii isla Soomaaliland sis walk iyaga ka shaqeeyay madinatu anaba loo bixiyey 8 sano madaxweyne ka soo jeeday wuxuu ahaa Raad Awdal baa shakhsiyaad aan muhiim la siiyo beelaha dhaxaba waxa ragii halgan ka soo galay hebel hebelka ahaa waa kuwa xamar jooga ee ra-iisul wasaaraha ay baqti ka qaata ama ka walay la waayay maayo qof boodiya laakiin Soomaaliland waa inay lixdankiin anagoo midaysan baan u tagnay maantana anagoo midaysan baan ka tagnay haddii referral qaaday 51% ayaa halkay marto waxaan hubaa inay more than 77 ee dadka uga shahay marka tan wax la isku loo maaha maanta waxa weeye in la isku lulo sidii Soomaaliya loo soo hagaajinaya taasa weeyaan fursadtaala ka saar laakiin Soomaaliland shaqadaas in la iska dhaweeyo su'aalaha in la iska dhamaadaba weeye wax la isku celceliya maaha dalkan uu tashaday dhiig buu horay hawl yaraantii nagaga tagtay iyo walaalnimo nagaga tagtay Soomaalinimo weyn aan ku doonaynay waxaynu u qaadatay dad iyo duuyo inaan u baabacno inaan dib u soo celino marka tan lanaga furfuri kari maaye inaan mar dambe ku noqono koonfure laakiin walaalnimadii ka dhawaan hayna iyo wanaagii ka dhawaan waan hayna yaa laakiin tan iska ilaaba meesha shay ma hayo anaga hayna wixii aad u baahan tihiin interestkiisa waa laga heliya maanta intaas oo 100,000 oo reer Soomaaliyeed degan oo baa mushri ku haysta marka wax laba wadan walaalo walaasi baan noqonaa insha Allah waa gartay waxaad tiri naf iyo maal baa looga baabay waxaan ognahay jumhadii SNM markay dagaalamaysay siyaasad buuxa la dagaalamaysay maamulkiisi ujeedadooda ay u dagaalamayeen ma ahayn Soomaali weyn ka go'a waxay lahayn siyaasad buuxa xukunka laga rido oo marka waxay tabanayeen si wax laan oo cadaalad ah ama hay'ad oo dhigi daatay kulan Soomaaliya dhigooda sidii maartay loo badbaadin lahaa maysan doonin inay go'aan Soomaaliland inay gooni u go'do goormay dhalato horta way isku dhex jireen markaaba ciidamada wada iyo waxay u go'aneen inay gooni istaag sameeyo shacabka siyaasinta marka hurka ay oo ahaa ragii Soomaali baan Soomaalis masaxay ku soo qoray iyo waxay rimo sabto federation sameysta ma yeesh aniga qoray 1988 aabahay oo markaa 58 jir ayaa hargeysa igu yiri aal umaad ka baqay in la kala go'o maxaad xoolaha ula soo baxay xamar waxaan aal ma kala go'i mayno laakiin waxa wixii soo afjaray sidii la noo galay yani wax la xeeriyay ma jirto ilaa waxa laga gaaray in South African ana shaqo lagu garaa ilaa waxa laga gaaray qof umar oo fi qofsha umar shay in la ila qoon masir baa dhalaysa la dilo yani wax wixii yuhuuda ku sameysay Jarmalku ayaa tan ugu sameeyay markaas way aanu markaas isbedel markay aan ogaaday waxu dhaceen ayaan idi ma dadkaas laana wax la xeeriyo la isku soo noqon baynu sameeynaa lama sameeynin xabaalaha maanta yar hadda aragtay dumar iyo caruur la isku xixiyo la laayay yani wax Soomaali aan islaha way ka suurta gelisa maaha marka never again ma layla yani taa aanu dhoreysay jirbaha ka qaxay xamar marka geesiyara lagu laayay inta la nagala baxay reer ogaan loo nagala baxay laan lagu laayay shan iyo siddeed kala baxay inay marka caruurta mar dambe qaxo security arrinkayga ma taas waxay ku imanaysaa inaan talada dalka ee gacanta ku hayno laakiin Soomaali culmanihiin Soomaaliga ka jecel intan ku wada